subax wanaagsan ku soo dhawaad dhageysta warka subax qodobada aynu idin heyno waxaa ka mid noqonaya wasiirka amniga oo ay weheliyaan taliyaha booliska iyo midka laanta socdaalka oo maanta hortegaya golaha shacabka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliyana waxa uu sheegayaa in durba madaxweyne farmaajo uu ka baxay heshiiskii toddobaadkii hore uu la galay madasha xisbiyada qaran balse heshiiskii maalintii dhaweyd ay wada galeen madasha xisbiyada qaran iyo madaxweyne farmaajo oo ay ka mid ahayd inaan ciidamada amniga la siyaasadeedna siyaasad loo isticmaalin afar beri inkun kadib markii heshiiskaa la galay oo madaxweynuhu ku tuhanay. Madaxweyne farmaajona waxa uu mid ka mid a la taliyayaashiisii gaarka ahaa u magacaabay xil cusub. Qodobo waxaa laga soo saaray kulankii degdega ahaa ee xalay fiidkii dhuusamareeb ku yeesheen hoggaanka ahlu sunna iyagoo mar kale baaq u diray beesha caalamka. Wararkii u dambeeyey ee saameynta roobka saacadihii lasoo dhaafay ka daayay muqdisho khasaaraha ka dhashay iyo maamulka gobolka banaadir oo ka hadlay. Turkigana waxa uu xero uu ka dhisay qatar ugu magacdaray saxaabigii weynaa ee lagu naanaysi jiray seeftii alle ee khaalid bin waliid. maxaa cusub adeega dhambaal ee hormuud telecom oo muxuu ahaa? Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto. Gartay macaamil kasta oo hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa. Oo sideen u dirsan karaa? Garaac 133 kadibna raaci nambarka aad u diraysid fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 6 haddii aad degaysanaysana garaac 134. Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka. Intaad maqasheen dhegeystayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka subax, haatanna isagii oo faahfaahsan. Lamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxaa maanta la filayaa inay hortagaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha hortagaya golaha shacabka waxaa ka mid a wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha ciidanka booliska Jeneraal Cabdi Xasan Xijaar, iyo taliyaha laanta socdaalka iyo ejensiyadaha Maxamed Aadan Kuufi. Hortigtaankood waxay ka dambeysay kadib markii ay u yeereen xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Islow iyo labada taliye ayaa bilowgii toddobaadkan waxay u tageen guddiyada joogtada ee baarlamaanka iyagoo ka dalbaday in wixii su'aala ah oo ay xildhibaanadu qabaan iyagoo wakiilka ah ay weydiiyaan hawshuna meeshaas looga haro, balse guddiyada joogtada ee golaha shacabka ayaa u sheegay in dadka u yeeray aanu guddiyada ahayn balse ay yihiin golaha shacabka ayna tahay xildhibaanada inay hortagaan wixii su'aala ay qabaanna halkaas ay uga jawaabaan. Waxaa jiray dadaalla ay wadeen madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kuwaas oo ku aadanaa sidii xildhibaanada loogu qancin lahaa in wasiir Islow aanu hortegin baarlamaanka Soomaaliya oo wixii su'aala ah ay qabaan si hoose kulan ay u yeesheen guddiyada joogtada iyo xubnahan, sidaasna arrinka meesha looga haro. Balse arrintaas ayaa waxay noqotay mid dhicisooda, waxaana maanta ugu dambeyn golaha shacabka laga sugayaa wasiir Islow iyo labadiisa taliye. Sidoo kale waxaa guuldareystay qorshe ay wadeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ahaa in xubnaha hortegaya baarlamaanka lagu soo daro taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulanka maanta ayaa waxaa gubjoog ka noqonaya bahda warbaahinta, iyadoo halkaasi la filaya in xildhibaanada ay su'aalo ku boobaan mas-uuliyiintan, iyadoo waxyaabaha ugu badan kulanka diiradda lagu saari doono ay qayb ka tahay dhacday 20-kii bishan ka dhacday xeyndaabka xerada Xalane, halkaas oo lagu dilay Almaas Alman Cali oo ka mid ahayd shaqaalaha xafiiska midowga Yurub ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaano ku wado kiiska dilkaasi inkastoo weli aanay wax natiijo ah ka soo saarin. Amisomna waxa ay sheegeen in dilka aanu ahayn xabad laga riday xeyndaabka Xalane iyo garoonka Aadan Cadde, balse uu ahaa xabad wiifta ah, inkastoo qoyska reer Elman Cali Axmed arrinkaasi ay gaashaanka ku dhufteen. Waxay ka soo kordhay kulanka maanta waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo uu jebiyey heshiis toddobaadkii hore uu la galay xubno ka mid ah mucaaradkiisa. Xildhibaankan ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in madaxda dalka ay dhowraan heshiisyada ay la galayaan mucaaradka si waddanka uu xasilo. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
xildhibaan cabdifatax ismaaciil daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kana mid ah madaxa xisbiyada qaran ayaa sheegay in 4 maalin kadib uu madaxweyne farmaajo ka baxay heshiiskii ay la galeen waxa uu sheegay in kulanka madaxweyne farmaajo iyo madaxa xisbiyada ay ku yeesheen fil Soomaaliya ay balantahayd in aan la siyaasadeen ciidamada ayaa sheegay taasi laga baxay isla markaana ciidamada dawladda loo adeegsaday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka marka aan waxaan qabaa in aan la dareemay aanay ahayn dastuurkii shuruucda qaranka lagu tuntay balse heshiiskii maalintii dhaweyd ay wada galeen madaxa xisbiyada qaran iyo madaxweyne farmaajo oo ay ka mid ahayd inaan ciidamada amniga la siyaasadeen aan siyaasad loo isticmaalin afar beri kun kadib markii heshiiskaa la galay oo madaxweynuhu ku tuuray weliba aysan marmarsiiye gelin mar labaad in la yidhaahdo miidiyada hal la saaro oo waxyaala amniga qaranka taabanaya laga hadlayo arrimaha amniga ee sirta taabanaya laga hadli maayo waxaa laga hadlayaa policy issues arrimo siyaasadeed weeye arrimo la taaban karo weeye oo aan dhacdooyin la sixi karo marka inaan marmarsiiyo sidii maalintii hore oo kale dhacday loo helin in miidiyada dibadda loo saaro hadalka xildhibaan cabdifatax ismaaciil daahir ayaa daba socday kadib markii xildhibaan dalays xasan aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka isniintii kulanka baarlamaanka ka sheegtay in garoonka aadan cadday inay ka dhooftay u diideen ciidamo ka tirsan hay-adda nabadgelyo ee sirdoonka qaranka nisa xilli ay ku wajahneyd degmada luuq ee gobolka godo ay tilmaamtay inay u socotay howl iyadoo gaar ah waxaan fasax geystay gudoonka shalayto inaan muddo 10 casha ah ku maqnaadeyna doorashadayda degmada muuqkanaane waxa ay qabsaday maanteeto ayaan waxa eelaboor ka tigid ayaan goostay waxaa la igu yidhi hal saac iyo bar subaxnimo soo gal saakayta ayaan tegay hadda oo la maraayo shan saac iyo bar ayaa waxaa la igu yidhi ma bixi kartid kama bixi kartid eelaboor waxaa kumaysata hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka marka dembiga aan galay gudoomiyaha waxaan rabaa inuu arrintaasi anagoo xildhibaanadaa dembiga iga yaala kiiska iga yaala ku bixi karin in loo keeno gudoom oo dacwadaas halkaas ay gudoomka iyo hooshaasay halkaas ka galaan waana mahadsan tahay mudane gudoomiye warka subax ee mustaqbal 89.7 ayaad dhegeystayaal la socotaan wararka naga soo gaaraya magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa ay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay kulan u dhexeeyay hoggaanka sare ee maamulka ahlu sunna iyadoo kulankan uu shirgudoominayay sheekh maxamed shaakir cali xasan madaxa xukuumadda galmudug kana mid ah hoggaanka sare ee ururka ahlu sunna waljamaaca kulanka ayaa waxaa looga arrinsanayay wararkii u dambeeyey ee arrimaha galmudug xilli shalay guddiga farsamo ee dhismaha galmudug ay dowladdu magacowday soo saareen jadwalka lagu hagayo doorashada maamulka galmudug iyaga oo soo bandhigay xilliga ay dhaceyso doorashada baarlamaaniga iyo tan madaxtooyada iyo soo xulitaanka xildhibaanada baarlamaanka galmudug kulanka madaxda ahlu sunna waxaa ka soo baxay ilaa iyo 4 qodob kuwaas oo kala ahaa in ahlu sunna mar kale warqad ashtaka ah ay u direyso beesha caalamka taasi oo ay ku sheegayso in dowladda iska dhagatirtay heshiiska ay wada galeen islamarkaana ay guda gashay xulista baarlamaanka cusub ee galmudug in guddiga farsamada iyo weliba dhismaha galmudug ee uu magacaabay sheekh maxamed shaakir cali xasan ay muddo 7 gudahood ay ku soo xulaan kuna shaaciyaan xubno baarlamaan oo ka kooban 89 xubnood in ahlu sunna wada tashi kadib ay soo saari doonto habraaca doorashada galmudug iyo mowqifkooda howlaha ay dowladda federaalka ka wada deegaanada galmudug iyo in tallaabo kasta oo ay qaadayaan ahlu sunna ay noqdaan kuwa taxadar leh iyada oo hogaamiyaha ahlu sunna macalin maxamuud sheekh xasan uu walaac ka muujiyey sida dowladdu ay u waddo dhismaha maamulka galmudug si kastaba lama ogo sida ahlu sunna ay xilligan howlo uga qabsan karto deegaanada galmudug xilli inta badan meesha laga saaray awooddeedii muuqatay ee ka jirtay magaalooyinka matabaan guriceel iyo dhuusamareeb
markana wararkii ugu dambeeyay saameynta roobka saacadihii la soo dhaafay ka daayay qaybo ka mid ah 17 ka degme ee gobolka Banaadir iyo dadaalada ay wadaan hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyadoo uu jiro khasaare ka dhashay roobkan oo isugu jira dad waxyeelo gaadhay iyo dhismooyin soo dumay. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa wararkii u dambeeyay arrimahan ku saabsan inoo haya. Waxaa soo baxaya faahfaahin hordhaca oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay roob xooggan oo shalay galab ilaa iyo xalay ka socday magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Roobkan oo lagu tilmaamay kuwii ugu xoogganaa ee muddo sanada ka da, caasimada ayaa saameyn kala duwan waxay ku yeesheen nolosha qaybaha bulshada. Jidadka magaalada ayaa xalay tahaa kuwa haawanayay kadib markii aad u yaraadeen gaadiidkii mootooyinka bajaajka, isticmaali jiray habeenkii oo dhan sababo la xiriira jidadka qaar oo daadku ay jireen iyo dhaqdhaqaaqii dadka oo joogsaday. Ugdaan 2 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen roobkii xalay, sida ay mustaqbal u sheegeen ila wareediyo. Mid ka mid ah 2 qof ee geeriyooda waxaa la sheegay inay ahayd haweenay ka dhacday mooto bajaaj oo ay la socotay oo daadadka roobka ay ku qaadeen meel ku dhow laamiyaraha Soobe. 2 qof oo kale ayaa sidoo kale ku dhaawacmay markii uu soo dumay dhismo ku yaalla xaafadda Yuusuf Alkowneyn ee degmada Boondheere, kuwaasoo muddo saacadaha qaadatay in laga soo saaro burburka ay ku hoos jireen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa durba ka falceliyey daadadkii roobkii xoogganaa ee caasimada ka daayay, waxaana guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Hadaalle uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay dhisayaan dhammaan dadka guryahooda u dumay oo wax shaqo aysan ku lahayn dhismaha guryahaas. Guryaha burburay oo roobku waxyeeleeyey ee rabaan inay dadka dib ay u dhistaan lagama qaadi karo wax fasax dhisma ah. Amarkaas wuxuu kasoo baxay guddoomiyaha, anaga waa ina sheegaya, marka wada shaqeyn wacan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa isna waxa uu sidoo kale ka hadlay daadadkii roobkii Muqdisho ka daayay, waxaana guddoomiye Cumar Finish shacabka ugu baaqay in dadka guryahooda u dumay ay siiyaan goobo ay seexdaan, isagoo sidoo kale tilmaamay in la yareeyo dhaqdhaqaaqa. Ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir waxay isku dayayaan inay maareeyaan daadadka iyo biyaha faraha badan ee halkan jooga iyo waxyaabaha dadka soo gaarayba. Maamulka gobolka Banaadir inay arintaas ku filnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii aan leedmo, balse haddii roobab kale oo mahiigaana ay yimaadaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, waxaan uga fadhinnaa inay maamulka garab istaagaan, badbaadiyaanna dadka danyarta ah iyo dadka ay waxyeeleeyaan daadadka iyo roobabka. Guryo badan ayaa dumay laakiin khasaare weyn uma jiro alxamdulilah. Qaar badan oo barakacyaasha ka mid ah ayaan ka daad guraynay guryahoodii, sida warta Siigaale barakacyaal u dhowaa iyo goobo kale. Badbaadinta dadkaas ma ahayn mid aad u adag, alxamdulilah. Roobkii xalay ayaa sidoo kale waxay burbur xooggan u geysteen qaar ka mid ah wadooyinkii sanadihii dambe dib u dhiska lagu sameeyey ee magaalada, waxaana jidadkii ilaa iyo haatan la xaqiijiyeen ee burbureen ka mid ah wadada isku xirta 2 isgoys ee Kish gurigii shaqaalaha iyo KBB ee degmada Hodan. Sidoo kale wadada isku xirta isgoysyada Bakaaraha iyo Dabka waxaa la sheegay inay waxyeelo u geysteen daadadka. Roobkii xoogganaa ee shalay ka bilowday caasimadda waxa uu yaraadeen xalay fiidkii oo sidii hore ay ka roonaadeen, balse mararka qaar waxaa la soo tabinayaa in meelaha qaar oo jidadka khasaaro badan ay u geysteen roobkan. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wareegta uu soo saaray waxa uu Balal Maxamed Cismaan ugu magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ee Afrikada Bari Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Balal Maxamed Cismaan ayaa waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah ragga ku dhow madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ka soo mid noqday la taliyayaasha madaxweynaha ee siyaasadda arrimaha dibadda. Ninkan oo ay isku heyb yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa wareegtada lagu magacaabay waxa ay soo baxday 17-kii bishan, balse isniintii shalay waxa ay martay faafinteeda rasmiga ah. Balal Maxamed ayaa bishii Januari ee sanadkii 2018 wada xidhiiriyey madaxweyne Farmaajo iyo shirkada kalluumaysi oo laga leeyahay dalweynaha Shiinaha, kuwaa oo la saxiixday heshiis lagu siiyey ruqsad ay kaga kalluumaysan karaan xeebaha Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay ergey u magacdo arrimaha Afrikada Bari, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas oo muhiimad gaar ah u leh dalalka dhaca. Magacaabidan ayaa dadka u daroso siyaasadda u arkaan mid muujinaya loolanka juqraafiga siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika,
gaar ahaan dalalka kulaala badda cas iyo gacanka cadan oo xilligan muhiimad gaar ah loo arko. Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal. Dhageysa wararkeena 7:00 subax waliba, 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba. Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo kaliya aad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM. Ama aad booqato mustaqbalradio.net. Haddii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia. ugu dambeyntiina wararka dibadda, haddii aynu aadno madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in la dhammaystiray dhismaha saldhig military oo ay ka hirgeliyeen waddanka Qatar. Erdogan oo la hadlayay askarta Turkiga ka joogta Qatar oo tiradoodu ay tahay 5,000 waxa uu sheegay in xeradan ay xoojinayso nabadda iyo xasiloonida gobolka. Saldhigga cusub oo dhismihiisu ay qaadatay muddo sanadihii ayaa waxaa si wadajir ah uga howlgali doona ciidamada militariga dalalka Turkiga iyo Qatar. Isagoo hadalkiisa sii wata, Erdogan ayaa dabool ka qaaday in xeradan cusub loogu magacdari doono saxaabiga caanka ah ee Khalid bin Walid. Khalid waa mid ka mid ah jenraalada muslimiinta kuwooda ugu wanaagsan ee hogaamiyey ciidamada nabigeenna Muxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatay qarnigii 7-aad. Sidoo kale waa xeel dheere aad u yaqaana xeeladaha dagaalada, taas oo keentay in nabigeenna Muxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatay ugu yeero Seefti Alle. Hogaamiyaha Turkiga ayaa booqashadiisa Qatar waxay ku soo aadaysaa xilli dooxa doonayso inay ka iibsato Ankara 100 xabo gaadiid oo kuwa dagaalka ah. Qatar iyo Turkiga ayaa waxay leeyihiin xiriir wanaagsan kaasoo xoogaystay kadib go'doomintii ay dooxa geliyeen waddamada Khaliijka. Ankara ayaa xayiraadaasi kadib waxay u gurmatay Qatar oo ay siisay taageero maaliyadeed, mid military iyo weliba maciishada oo aad u yaratay. Marnaba kama tegi doono saaxiibadeenna taariikhiga ah ee wajahaya halista iyo hanjabaadda, marnaba kama tegi doono, ayuu Erdogan ku adkaystay. Bishii Juun 2017, Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar waxa ay ku dhaleeceeyeen Qatar inay taageerto argagixisada eedeyntaas oo ay dooxa beenisay. Guud ahaan dhegeysta warka subax ee raadiyaha Mustaqbal, saaka waa nagaynta ciddii u seego danaynaysa inay dib u daalacato isagoo maqal qoraal iyo sawirraba leh mustaqbalradio.net ama barteenna Facebook. Waad ku mahadsan tahay dhegeysiga iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada halkan aynu idinkaga soo tebinno.